هلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا السلام والعلا هيك الصوماليات وعن بتاليل تلادة ونكسن سودو وهذا والمس عيد بعدو رمضان كوارد ما انكرا وارد ما ربا ما شاء الله تبارك. وأنا السلام والعلا هيك الصومالي موضوع عن ما تكاد لينه إن بدن بعد مرك أويل إنه عند مرك كاد لني ما توحان واحد لينا ما توحان كاد لينا إن رجلون حرست ولا عليال رجع إذا قبوا نحرست أدون ولن إسكوكين أدون وحنا نحرست كذا ونعكسين يعني بشرت لوا حد هذا نحرسته كم عناي رجع سومالي ومساكين and 90% ورجع عند بدنين أو إسكريه أو إسكنا كذا أو إسكحمالة أو يجي معنا go through ودم بربرسن and نوشي تودم بدي كلوكو أدق ودن كيو شقلا آنا إن وليس فرا بدن أيا إسكتشرة محي إيتو إنجر أيا إن محي إيتو شقا إسكو توسن كهيسات نلوش إن للا حربية وحاقرانا يقف كسو شقا يو دمركا إن لغود درا وحو والبابيل كستا إناد بحساي أهو الفضود ماهن وشقا أدك قفكو ودن كي سوماليا جوغانا وحالغا يابا ماان تودن inu ama gaar dameer ku soo xamaalay ama gaar gacan ku xamaalay ama qof kale oo afrikaan oo somaliyon asaguba boosnimadiisu wanaagsanayn inuu u shaqeynayo oo uu si xun u la dhaqmayo frustration-kii odan markay rag ku soo wareeraan guriga markay yimaadaan hadii loogu qayliyo lagu kaco uu si waalanayaa una carraya nolosha dhan buu dhacayaa runta markay isku sheegno dumarow adduun waxa raga waa afkeena afkeena ayaa ruga afkaasa wax lay naga galiye dumarka soomaaliyeedna waxa weeyaan garma qaadana sida u badan anaga isla quman waxaanu nahay wax walba anaga saxan raguna waa qaldan yihiin arintu sidaa ma aha waxa weeyaan qofka weelal iyo gabdha dhalay ayaa garanaya oo koriyay waxa weeyaan wiilashu ragu halka waxay ku imaanayaan jikada iyaga waxay cunaan rabaan hadday waxay cunaan helaan nin walba qolkiisa iska kala aadaya waxba kuma darsanaya waa laga yaabaa iyagu marmar inay isku kacaan oo isyara bukabukeeya laakiin boqooda iyo kana la yiri iyo kaasa la yiri iyo sida ma arkaysid laakiin hadda laba hablood saddex hablood ku joogto maanta dhan kastumadayda bay qaadatay kabtayda bay qaadatay karintayda bay qaadatay xijaabkayga bay qaadatay xitaa iyagoo xogaa roon isku wada haysanaya sidoo kale markii la weynaado la iskursado haddaynu dumar nahay oo dumarka soomaaliyeed nahay runta waliga yallaynoo ma sheeg waxaa garan kara nolosha ragga loo ay shaqada loo diro qof dumarka qofkay shaqeeyay ayaa garanayo oo mas-uuliyad reer qaaday mas-uuliyadda reerku wax fudud ma ahan maanta oo dhan markaad noloshii raadinayso oo aada soo xarbinayso ood guriga timaado haddaad naagafurka qof gufurka taagayso ama qaylinayso ugu timi oo kaa timaadid qofkii wuu wareerayaa wuu walbahaaraya bliis waan idin baryayaa rag waa masaakiin guryaha inaga iskale soomaalida waxay tiraahdaa gangambiyay waa guri waa haween walaalayaal raggu maalinta wax soo waayo ilaahay baa irsaaqada bixiyayaan la cun raggu markay soo daalaan ee guriga yimaadaan walaal qaylaha kala hooskacin qayladu waxba ma hagaajiso dadku way sii kala fogaysaa iyo buuqa maxaa kuu soo haray wiil gabar dhashay sida wiilkaaga oo korsatay oo isagoo wayna is aragteen ha xaynina dumarkeenna soomaaliyeed ragga keligood mahe hal cunug markaynu dhalna ama laba cunug waxaan isku malaynaa inaanu ninka iska leenahay ninka malihid ninkan dad baa dhalay oo korsaday adigu ma dhalin mana aadan korsanin isagoo inta la-eg baad aragtay haddaad nafta ku dhibtana wuu kaa tegaya qofku ninka markuu soo shaqeeyo idin soo shaqeeyo guriga yimaado waan idin baryayaay meel nadiifu seexdana sii hadal wanaagsanna ku dhah cunto wanaagsanna sii wixii ilaahay idin soo dhiibo afkiinnana ka xirta labadan bishimood aynu leenahay ayaa reeri rogay.
ayaa reeraha rogay annaga isla saxan gar ma qaadan innaga isla saxan waxaanu leenahay wax walba maxay ahaytay midda kale reerka dariskaaga nin dhib badan u joogaa naagtay dhibaya kii ku qabay baad ku kacaysaan leedahay rag oo dhan baa wada saas rag oo dhane sidaa muuqda ahan arrinta iyada ah hoos waa inaanu soo daadegno una annagu isla hadalno dumarow ragga idin qaba u naxariista haddaad u naxariisato raggu haddaad guriga isagoo faraxsan ka baxo oo isagoo faraxsan soo galo oo markuu imaado wax cuno oo meel wanaagsan seexdo oo hadal wanaagsan la dhaho oo guri nabadgelya ka jirta uu yimaado berri subax isagoo fireesha oo madaxu degayay buu shaqeeyaada laakiin guriga markaad ku soo qayliso waa aanad meeloo seexda wanaagsan helin oo dayacan yahay bannaan marka uu baxana qofku maanta la shaqaysa isdhaaba wasa soo dagaalaya waayo dab kalaa kushidan oo guriga baa nerfis uga jiro ragga wax uga xunu ma jiro dagaalka dumarka raggu rag kasta hadduu la dagaalo dhibku maayo laakiin hadday xaaskiisa isdagaalaan oo guriga laysku dagaalo waa wax caado fool maxay ahaytoy waxaan rabaa inaad ii sheego caruurtu 20 sano ee aaba u baahan yihiin 20-kaas sano si ninkani ugu xamaalo ugu shaqeeyad adiguna u hayso aabaha u wanaajiy wargaarigaad wadatid oyelkaa laga bedelaa oo taayiradaas hadba laga bedelaa oo maxay ahaytoy wax alla wixii kaaba allaabaa laga fiksad gareeya oo maantao dhan la iskama wareejiyo waa loo naxariistaa gaarigaad wadataad ba u naxariisanaysaa neefka xooloo la rartaaba loo naxariistaay ninka idin qabo u naxariista oo ilmaha idinla korsanaya u naxariista waan idin baryayaa raggu hadday shaqa la-aano ku dhacdo haloo samr oo shalay shaqaynaya uu reerka korinaya maanta hadduu shaqa la-aan noqdo haloo samr dumar baynu nahay lama maalmood markaynu ka weyno sidaynu rabno nimanka yaan la cunin inallaha macasaabiri nebi maxamed ayaa calayhi salaatu wasalaam gaajo dhagax barada kula xiran jira guryihiisana gaajo uga soo bixi jiray dumarkiisuna kama cararaynin haloo samr raggu markay shaqa la-aanta noqdaan yaan la ceebayn uun la kadeedin oo maxaa tahay weligaabaad kan ahayd la dhihin markuu maalin shaqa la-aan noqdo maxay tahay adduunku qof walbaa shaqa la-aan karo qof walbaa wax ku adkaan karaan arrinta kaleetoon raba inaan ka hadlo arrintaa anigaiganay koritaankayga dhinac kasoo marta raggu markay soo shaqeeyaanay soo daalaan ay wax idin keenaan walaal u dhaqaaleeya caruurta iyo reerka waxa dhaqaaleeya laakiin intaad wixii kala daadaadisoona wixii maanta dhi kusoo dudadaan ay kusoo shaqeeyaan intaad kala bixisid berri markuu shaqadii yaro joogsato ama wax kala go-aana wixii haysa kala dhigi lahayd oo dhan intaad bixbixisay ha dhowtay ha dhihin waryaa deyadaa dhalay u keensa biil ha dhihina dadka sadaqada baxsada laakiin wax dhiga oo wax dhaqaaleeya oo yaadho xaaladdu hadday adkaato ninku wuu kaa xanuunsan karaa wuu jirin karaa maxay ahaytoy shaqa la-aan buu kaa noqon karaa wax walbaa isbedeli kara nolosha hooyo guntiga wax ka soo bixisa noqo wixii lagu shaba ama hal mar dabka ha ku wada shibi ama hal mar ha kala dirin wixii lagu keeno kala dhaqaale oo kala reeb oo hooyo reerkaasoo dhan baad u tahay hooyo wanaagsan noqo arrinta kaleoon rabo inaan ka hadlo laba cunug markaanu dhalno ama saddex cunug waxaan u malaynaa ragga inaan anagu leenay ragga anagu malayna ilaahay baa iskale ragguna kow markuu guursanayay ilmaha waa nimca ilaahay gadal ka keenay adigu guursada ragga inay waxay rabaan time la siiyo oo timeka ilmaha iyo timeka odayga aad kala saartid oo qofka binaadmahadmiga ah xataa 15 minute ba ha noqotee maanta xaaladaad usee tahay ma nabad qabtaa shaqadii maxaad kala soo qabantay ma iska fiican tahay alxamdulilaahi walaal waa wanaagsan ma garat 5 minute xataa markuu ama casho ama qado waxaad siisaan cunayana ha ka noqotee 5-15 minute bal inaad weydiisatay see tahay xaaladaad usee tahay bal aad weydiisada xaalkiisa wuxuu qabo communication baa la dhaha reerku hadduu everyday communicate gareeyo oo uu wada hadlo oo iswaraysto waa kaal arag maxay ahaytoy xiriirkaasu wuu wanaagsanaanayaa siday noogu badan ilmo markaanu dhalno handhara marsanta ilmihii baan saarnaa raggii naga dhalayna waan hilmaana waxa weeyaan ninkani adigu guursaday caruurtan waa nimca ilaahay ka keenay iskuday inaad time maxay ahaytoy
iyo time aad ku wada hadashaan aad ku wada communicate garaysaan iyo time aad maxay tahay mar walba qabniinkii labadiinna qof isqabtay inaad isku xirnaateen ilma meesha hadday yimaadaan waa hawl aad u adag. Hawshaas waxaa looga bixi karaa in layskaalmaysto oo dhexda laysqabsado. Arrinta ayada ana raggu hoos waxuma fiiriyaan hooyaday, and I know waa adag tahay adoo ilmo korinaysid, xaaladdu aad bay u adag tahay, laakiin isku day inaad waxaaga kala basirsato oo aadan 100% caruurta gelinin ee aad at least 10-15% aad odaygii time siiso. Maxay ahayto haddaad wax walbana haddaad organise noqoto waad kala xallin kartaa. Maxay ahaytoy waxaan maxay ahaytoy ilmaha ninka kugu xamaalay iyo kugu korinaya haddaad 15 minute of time kaaga gelisid ama 10 minute aad gelisid reerkaaga aad bay ugu dhaqaysaa ugu wanaagsanaanaysaa. Maxay ahaytoy oo ninkani waa ninkaagi waa odaygaagi waa wiilkaad iskuursateen waa wiilkaad jeclaateen mar walba time kaasu hawshoo dhan waa la wada qabanaya wixii dan oo yaaladaadba ka wada hadlaysiin wixii loo baahan yahay laba qof oo isqabnayn dadkan qabnayn kana in time laisla qaato at least 10% of the time a day wax aad u badan maaha waa wax aad u fudud. Maxay ahaytoy timeka aad gelin lahayd reero kale dad ku dhaqi lahayd ama aad reero kale kaga hadli lahayd ama aad islaamo ku raaci lahayd isku day inaad la qaadato odaygaaga time aad siiso aad isugu day. Laakiin markuu ridda ka soo galo haddaad tiraahdo waraa asoo maanta dhan soo xamaalay dee hebla jur o hebl baa aroosa iyo hebla isubaysi wataa caruurtaada caruurta anagaba waanu dhalay been caruurta runta aynu isku sheegno caruurtayda gurigan joogta waxay soo shaqeeyaan naanay iyo keena maxay ahaytoy 90%-na waxay noloshooda isku xiran yihiin wax ka maqla waa anaga ragga caruurtiina ragga caruurtooda ma ahane waa caruurteen waa caruurteen runta aynu isku sheegno caruurta waxaa dheefsada ugu badani waa annaga aabbahana waa iska maskiin ma garat aabbahana waa iska maskiin caruurta halaynala koriyo halaynala xamaale aabayaalka halloo naxariisto oo hala wanaajiyo gabdho ragga hadal wanaagsan dhah oo cunto wanaagsan siiya oo meel wanaagsan siixiya maantoo dhan reero kale inaad dhaqdo waxaa muhiimkaaga ah reerkaad adigu leedahay inaad taymkaaga geliso inaad halku ka leecaya ka toosiso inaad odaygaaga la communicate garayso odayga markaad adigu u naxariisato aad la communicate garayso ad adigu sharafto uu sharfi caruurta arrinta kaloo soo hartay oon rabo in badan aan ka xanaaqi jiray markaan anugu yaraa oon korayay kelmadaa aad bay dhibi jirta caruurtiinana way dhibaysaa nacalaabiyan ku yaal arna calaabiyan ku yaala maxay ahaytay qoriyo qoranku dhal kan yoo kaan dhal inuu minid aabihiisa aad soo qaado oqdad buu kaa qaadaya jirkiisa ayaa iskalaya weligiin caruurtiina haddaad kala tagtaan iyo haddaad wada joogtaan aabayaalkood ha caynin adiga aabaha in la caayo marita maxaad aabahood u caynaysaa bikaas waa yaryihiin no ha caynina caruurta aabahood ha caynina cunugu waa kaa cuqdadoogaya akhlaaqna ma ahan inaad caruurta ninkan adduu xun yahay adduusan yahay baadaa guursatay caruurtan ma aqoonin inaad gu-aydid no haddii la wada joogana xushmad iyo sharaf iyo wanaag ha lagu wada joogo laakiin hadduu cunuga markaad ku tiraahda nacalla waar nacalla aabaha ku yaala adigana hadduu kugu yiraahda nacalla adiga aabaha ku yaal dharkaasaad ka soo boodaysaa oo ma aaba aaba ka fiicanaad naabiisaad caydaas naabiiso nacaladaas naabaabu nacalada akhlaaqdaada ilmo markaad korinaysid akhlaaqdaada fiir arrinta kaloon raba inaan ka hadlo waxa weeyaan ragga inaan cayno oo maxaad u caynaysaa wiil laantaa leegoo gabar dhashay oo gabar korsatay ayaad guursato ilaahay baa guur ku siiyey oo intuu ku jeclaadigoo guursaday rag dumar oo dhan kaala dhex baxay yudirindisaraf inaa caydid ammaan hadal wanaagsan dhe qowl wanaagsan dhe maxay ahaytoy majority ragga soomaaliyeed waynu isku qaadnaa laakiin inta xuni 10% ma dhamo ma fahamtay haddana raggi shaqa la-aantan iyo colaadahan iyo dhibkana wareeriyeen iyo shaydaankan markaa waxa weeyaan ablaha soomaaliyeeda waa inaan isweydiino raggu berigii ay reeraha dalka haysteen oy talinayeen oy dhaqmayeen ma jirin furniinku sidan uma badnayn taladii laakiin markii annagii gacanta noo gashay amaan qurbannimaadno ama aan dalkii joogne furniinku waa badnaad dad waa ilaahay furniinka annaga noogu dhiibin marka hablaha soomaaliyeedo
rag reerahana waa dhaqi jireen qol halaado geelana waa bixin jireen annagu ragga sooreyaba kama bixinne talada hadday gacanteenna noo soo gashay aanu wiilasha u naxariisan oo ragga wanaajisan oo ilmihiina u danay maantana inkan layska furo berina inkan layska furo maxay ahayto waxaa ka wanaagsan caruurta iyo aabahooda inaad isku hayso oo hadba jacaylka boorkaa laga jajafo haddii maalin walba hal wixun la sameeyo waa boor ma garat isku day adiyo odaygaagu inaad kafays la aadaan haday caruurta waxayda ka reebayaad salaysaan inaad shaahays la aadaan inaad banaanka guriga uga wada baxdaan inaad isla soo cashaysaan maxay ahaytoy daroosho waa naashnaash ma fahamtay arrinta kaleon raba inaan ka reebo ka hadlo maxay ahaytoy waxa weeyaan waxa weeyaan wiilka reerkiisa reer baa dhalay wiilkana korsaday waalidkii dhalay especially hooyada wiilkaaga hadduu markuu ilmuhu empty nest baa la dhahaa ilmuhu markay kaa koraan ay kaa tegayaan wixii ood 20 sanaad cunugan soo kordhisa ood intaas arkaysa subax walba markaad saaka weydood berri weydood guriga cidlaa dareemaysaa waa tabaysaa ma garat waxaanoo dhan baa wax ku cusuba hooyadii iyo isbeddelka waxay isleedahay adigu marka waxaad samayn kartaa hadal wanaagsanna inaad dhahdo hooyadu markay kusoo wacdo wiilkeeda markay la hadlaysaan yaad la hadlaysaa iyo yaad yeelisaa midna inaadan dhihin oodan kontrolin oo aadan dhibin oo aadan maxay ahayto hooyada hooyadii ilmahaaga ayeydood ama ninkaaga hooyadiis hana caynin hana aflagaadaynin hana dhibin hana dhexgelin reer isdhalay gabadhani realityga wiilkan iyadaa dhashay adiga guur baa isku kinkeenay waana ku kala tegi karteen laakiin gabadhan wiilkan iyadaa dhashay waa hooyadiis ma kala go-aya qabroon bay kala galayaan waxaad ku dhex gashaa wanaag ha noqoto haddii kale hooyan asalaamu calaykum calaykum asalaam baad wiilka hooyadiis ku leedihiin hadday disho hadday ku qayliso hadday waxaa rabta kusoo ku dhahdo shaqadaada maaha waa wiilkeedii ma qof baad cunugu dhalay ku qabsan kartaa ama kala hadli kartaa iyadaa qof walba ka jecel aabaha sidoo kaleeto ayagaa dhalin iyagu wiilkooda say rabaana ka yeelaan adigana hadduu dabcoynu kusoo geliyo badda reerkooda aboo macaan anigaba reerkaygaan haystaa walaal reerkiina reerkaaga la dhalgare waa waalidka ayagaa ku dhaleen waxay kaa tabanayaan iska hagaaji hadduu dabcoynu xiriirkooda jarana isku day inaad ku tiraahda waalidkaaga xiriir hadday waalid inkaar aboodee dhib badan yihiinna intay ka realise kareeyaan way aqoonsadaan waxay hadlaynayaan hadduu ka aamuso iyagay dhexdooda taallaa adiga dhexdaada ma ahan adigu reerkaa isdhalay dhexdiisa meelkaagama banaana adigu ilaahay kuma gelina adigu haysa soo gelin walaalayaal wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu walaalayaalow wiilasha haloo naxariisto wiilasha haloo naxariisto wiilasha meel wanaagsan hala siixi hadal wanaagsanna hala dho cunto wanaagsanna hala sii walaalayaal wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu